maamulka degmada balad xaawo ee gobolka gedo ee dowlad goboleedka jubbaland ayaa maanta meel fagaare ah kula hadlay shacabka ku nool degmada balad xaawo iyagoona ku soo rogay awaamir ay ka mid yihiin guurka iyo horumarinta degmada balad xaawo oo dhawaan ay sharciyo cusub ka soo saareen waxaana ay bulshada reer balad xaawo ay uga digeen in awaamirtaasi ay ka hor yimaadaan waxaana ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka culimowdiinka ganacsatada ururka haweenka degmada balad xaawo ee barwaaqo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada balad xaawo waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda mudane cabdiqaadir gedo taasidaas weeyaan waa saddexdaa shay weeyaan oo daaqadaha hadduu kulli saddex daaqadood yahay waxay noqonayaan saddexda daaqadood iyo albaabka haddii laba daaqadood uu yahay labada daaqadood iyo albaabka weeye barandada dhar laguma xirayo gudaha wareeg laguma xirayo fadhi lama dhigi karo armaajana lama dhigayo armaajo lama dhigayo fadhiga buushbuushka oo nairobi iyo xamar laga dalbana asagana lama dhigayo asagana lama dhigayo waa la mamnuucay waxaa soo haray xafladda labaad oo arnoo walimo buu yidhi neefaari baa doobasha marka walimada waxaa weeye waa ari ayaa la dhigayaa walimatulcursi baa la yidhahda ari baa lagu qalayaa ari ariga la qalayo hadday gabar tahay waa saddex neef oo ari iyo raashinkiisa iyo waxa la socdo hadday garoob tahay waa laba neef meesha kale ee degmada dhibka ku hayso waxaa waaye farmashiyaasha farmashiga farmashi kow ninka gadaya shahaado ma haysto uu ku gato waxay noqotay sandaqad la gadaya farmashiyaashii daawadi oo draag uu ku qoran yahay oon garanayno bulshada saameyntay ku yeelanayso iyo dhibtay u geysanayso isagoona shahaado haysanin caafimaad uusan haysan uu dukaanka gadaya marka koobaad marka labaad farmashiyaasha daawadood maba dhacdaba daawo dhacaysa maba dhacdaba eg marka saddexaad qashinka lasoo qaada oo cerbadii dadka lagu duray iyo dhaladii oo dadka dilaacinaysaa bannaanada meel walba taal waad arteen magaalada daafeeday marka dhex maraysaan meel walba waxaad arkaysaan dhala iyo cerbo taal dhul cid seegan karta ma jirto reedweyne dhulkaan bannaan ama laba boqol oo boos adigaad helayso ama hayd helaysan aday kuu taalla adiga maliyid ama gada maxa gadan aday kuu taalla amniga oo dhan walba ah inuu ka jiro magaalada annakaa iska bilownay amnigaas inaan tallaabada ugu horraysay ka qaadnay ciidamada nabi fawad ahaa dhaqan celin loo sameeyey kuwii amar diiday tallaabo laga qaaday waxaad og tihiin ciidamada ayaka ahaa oo bala xaawo joogi jiray oo xabadda ridi jiray oo moobeelada qaadi jiray in ciidan laga dhigay oo maanta ayakoo intaa in ka badan ayakoo ah inay magaalayarida nabadoonnada dhammaan wasalaami assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaas kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo tan aqliga riyaan waxaa leeyahay xafaddii oo noo dhaantay annaga lacaglaan baa noqonay degmadii gabagabadiina waxaa kulankaasi oo dhowr saacadood qaatay soo xiray guddoomiyaha degmada balad xaawo mudane maxamuud xaydi cusmaan isagoona kula dardaarmay bulshada reer balad xaawo in ay u hoggaansadaan awaamirtan ay soo rogeen maamulka degmada balad xaawo waxaa la rabaa in waxbarashada maad iyo diinba kor loo qaado waxaa la rabaa in dadka u istaagaan horumar waxaa la rabaa annaga maamulka inaad wax noo sheegtaan oo tira waxaasi waxaasaa ka qaldan waxaasi waxaasaasaaska waxaasi waxaasaasaaska waxaasi waxaasaad ku hadlaysantiin inaad na toosisaan waa u baahanna ood nala talisaan ood nala hadashaan oo aanay ka maarin waxaan u baahannahay oo kale nabadgelyada iyo amniga inaad la shaqaysaan ood soo dhawaysaan maxamed kaafi aadan bishaar kaafi u k somali news t v degmada balad xaawo ee gobolka gedo